السلام عليكم وإن سلام يا أمة الصوماليين أنت على فنيك طاون إنسا ملك السرجوتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأولاشي سعدية مساعدون نوحان آذي آذي قحمة هاي حريقة نعيمة أبوان قرانة رنتي آذبان قحمة هاي أني قوكو هادليا مقع أفكا قبلها الصوماليين ملك السرجوتان بوتلان سوماليلان يوم konfurba meel kasta ay joogaan hablaha Soomaaliyeed aan waxaan leeyahay inaan Soomaaliyeed xarig magaydo markay timaado waxyaalaha noocaas oo kala ahi aad baan ugu xumahay runtii si aanan ugu xumaanin walaalkay Aldoon si aanan ugu xumaanin ayaa naciimaha buuq qorane ugu xumahay laano Aldoonin ragab waha nin ragana xarig u gaya wax kastana u gaya laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa anagu inta badan ku taana ku faana inay lama taabtaan yihiin oo barumagooda yihiin mar walba saasan ka rajeynaa maxay haytoolay ragga Soomaaliyeed marka waan ogahay in maco in arrin siyaasadeed loo xiray waan ogahay in maxay haytoolay ay lagu diidan yahay fikirkeeda loo xiray laakiin waxa ka qurux badan in ciima in maxay haytoolay family-geeda loo ogolaado waxa ka fiican naciima maxay haytoolay in lala hadlo lala fariisto dhalinyarada waayo naciima hadii dhalinyarada la ciqaabo qof kasta oo iska soo horjeesta Soomaaliland ama yiraahdo midnimo qaran baan doonaynaa ama diida fikirka ay qabto Soomaaliland waxa weeyaan dhalinyaradu way isku wada dayanaysaa midba midba ku dayanaya dabadna waxay noqonaysaa xarig furtay marka waxa la leeyahay ka codsanaya si naxariis iyo sharaf ku jirto dawladda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda dhamaan ciidanka booliska in ay si naxariis leh codsigayagaas u gudbiyaan haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan reer Soomaaliland waxa leenahay naciima abwaan qorane fadlan sii daaya naciima ha la cafiyo naciima fikir bay qabtaa fikirkaana dad badan baa qaba dad badan ayaa qaba iyada qurana maaha waxay weeyaan way soo wada baxayaan laakiin haddaan inagu as Soomaalilanders haddaan xarig kaashanno oo kii dhaqaaqabaan xarig xidhno anaka laftigeena sumcad darayno tahay naciimana waxa weeyaan wixii aad aaminsan tihiin iyo dowladdiina waxba wallahi inay ka bedeleen waxay ka bedelaysaa iska yar midnimo ayay doonaysaa naciima hadii la yiraahdo midnimo dad badan baa heegan ugu jira habeen iyo maalin laakiin waxa ka qurux badan xitaa kuwiina heeganka ugu jira maxay tahay Soomaaliland haday dhaqdhaqaaq sameysa caayaya ee Puntland haday dhaqdhaqaaq sameysa caayaya ee Koonfur haday dhaqdhaqaaq sameysa caayaya ee dhinac walba ka soo jeeda waxa ka qurux badan inaad isu keentaan dadkiina inaad madaxdiina isu soo jiidaan oo isu keentaan oo wada hadal siisaan oo mis aad isu keentaan ma aha inaad tiraahdo midnimo Soomaaliland baa midnimo Soomaaliyeenu rabnaa hana lagu gacan qabto maxay ahayd tolkii dhaqaaqan uu aflagaadeenina waan arkaa Soomaaliland habeen iyo maalin walcaaya waan arkaa farmaajo habeen iyo maalin walcaaya maxay ahayd tolay Puntland sidoo kale iyo madaxweynahooda maamuladani wax xun ma wadaan wax xal bay wadaan wallahi xal bay wadaan shakhsi ahaan sacdi ahaan maamuladani xal bay wadaan dadkooday wanaag u wadaan nin waliba wuxuu rabaa inuu dadkiisa wanaajiyo rabaa oo uu kasoo kabto waxyaalihii ku dhacay ma fahmaysa ninna si xun ma wado dadkan ma rabaan inay cadaab ku ridaan laakiin muhiimaddu waxay tahay dadku waxaa rabtaan Soomaaliya soomaaha intiina badan inay dadku Soomaalidii aad maqasheen ama aad taqaaneen ama aad maqli jirteen inay Soomaali noqoto soo ma doonaysaan madaxda isu keena war hadda wax ka heshiinaysaan waxyaalaha yaryar ee hoose ka heshiiya wanaag bilaaba madaxda miis wada fariisiya maxaad isku haysaan wixii hore ilaawa anu hadda wadan baan joogaa waxa weeyaan United Kingdom wa afar wadano isu yimi isku midoobay ma garanaysaa way isxasuuqeen say tahay bay isxasuuqeen khaasatan waliba anu dalkan joogo dhinacan joogo North UK waxa weeyaan way alaana daa way ka xanaaqaan laakiin way isla socdaan wixii hore oo dhan way la ilaaway ma fahmaysaa cidna ma ilaawin amiin waa la iscafiyey waayo waxba lama ilaawin bini aadamku waxba ma ilaawaan haddaa u malaynaysaan wax la ilaaway waxba lama ilaaway laakiin waa la iscafiyey danihii guud iyo danihii dalka ayaa laga raacday
marka hadii sida la doonayo in la saxafiyo oo danaha laga raacdo walaalayaalow dadka doodayow dadka isu keena oo madaxda isu keena oo madaxda heshiisiya meel kastaba ka soo jeedaan farmaajo geele maxay ahayd tole muuse biixi cabdiweli gaas cabdi iley kulli soomaalidu hayso timaado oo miis ha wada fadhiistaan madaxweyneyaashu hadday rabaan maamuladooda ha kala wataan laakiin danta dadka ha ka taliyaan war maxay inoo wanaagsan ya maxay inoo wanaagsan ha yidhaahdaan niciimana waxaan mar walba niciimana waxaan leenahay walaalo fikirkaaga kaagama soo horjeedno fikirkaaga waad aaminsanaan kartaa aniguo mid baan aaminsanahay adiguna kaaga waad aaminsanaan kartaa maxay ahayd tolay laakiin waxaan leeyahay dowladda somaliland please fadlan fadlan magaca soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed madaxooda niciima abwaan qorane ha lagu sii daayo niciima sharafteeda iyo karaamadeeda iyo xoriyadeeda ha loo soo celiyo niciima xarig ma geydo waa gabar soomaaliyeed xarig ma geydo waa inoo reer somalilandara laakiin waxay doonaysaa iyada laftigeedu xumaan ma rabto somaliland baabiis ma laha laakiin wax ka wanaagsan bay raadinaysaa ma fahmaysaa laakiin anigu waxaan soo jeedinaya wax ka wanaagsan haddii la raadinayo ha laga raadiyo mar walba in laysu keeno madaxa marka intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkaydinkuma sii badinayo maaha inaan iska hadlo maanta oo dhan waxaan aad baan idiin wada salaamayaa inta samaha jecel inta wanaaga jecel noocay noo aflagaado walaaladay soomaaliyeed aad baan idiin jecelay wallaahi meel kasta ka soo jeega I don't mind somaliland somalia jabuuti ethiopia whatever puntland meel kastaad ka soo jeegto soomaali waa soomaali garanaysaa soomaaliyana iyo somaliland iyo meel kasta oo maxay ahayd tolay ay degaan soomaalidu iyagaa iska leh innagaa iska leh waa dhulkeenii waa dalkeenii maamul kastaana wanaag buu wadaa aad baan idiin salaamayaa wanaaga ka taliya khayrka ka taliya video ha ku dagaalamina facebooka ha iscaayina war wanaag soo jeediya intaan mashquulsannahay inaku iscaayno dunida research baa lagu jiraa dunida waxaa la baadhayaa maxay ahay toolay dunidan in wax laga bedelaa la baadhaya inaguna how many years ayaan halkaa taagannahay the same place same shit bayn taagannahay soomaaliya sidan aan si isugu dhaano walaalayaal aad baan idiin salaamayaa naflagaado qofkii fikir qabo please fikirkaaga ka dhiibo adigaan aniga personally a taagin adigaan waxbay kasoo maxay tahay hadalkayga waxba kasoo qaadin oo xumaan kasoo dhex saarin inta wanaaga ka qaado intii xumaanta ahaydna shaydaan iyo wixii lamida ayaynu siinaynaa inta khayrka adduu ilaahay waafajiyeyna ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh aad baan idin salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu